xigmadahan u foofi dhanka qalbigaaga si ay qoto ugu yeeshaan qiimana ugu sameeyaan. Ha ka qadin qofnaba laga yaabee inay qorshayaashooda u baahan yihiin xigmado iyo oraahyo dhiirigelinaya. La sheekayso kuwa kuu imaada marka ay jaaniska hayaan, tixgeli kuwa kuu imaada wakhtigaad adigu jaaniska u haysid, balse ku mintid saaxiibtinimada kuwa dartaada wakhtigooda u soo firaaqeeya. Kalsoonida dhuntay waa sida warqaddii oo kale, waa la jeexjeexi karaa balse lagama dhigi karo sidii ay ahayd markii hore. Nafta in la sharfo ma ahan in hadal macaan lagu hadlo, ee waa in laga fogaado wax walba oo hoos u dhigaya qiimahaaga dadnimo. Ka digtoonow saaxiibkaada in ka badan cadowgaada, maxaa yeelay shiishka cadowgaadu wuxuu xanuunjiyaa jirka, balse shiishka saaxiibku ma gafo wadnaha. Waxaa jira dad aan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo barashadiina waan ku faraxsanahay, waxaana sii jeclaan lahaa inaynu isbarano wakhti hore. Sabarku wuxuu u qaraar yahay sida sibirka oo kale, balse natiijadiisu waxay u macaan tahay sida malabka. Insaanku wuxuu ku meelmaraa samirkiisa ee kuma meelmaro awooddiisa. Murugadu waxaa lagu daboolaa dhoola caddaynta, jahliga waxaa lagu daboolaa aamusnaanta, balse weli lama helin xasuusta wax lagu daboolo. Balanbaalista si walbay u qurxoon tahay waa xayawaan, tiitiinkuna si walbuu u yahay qodax waa ubax.